كلن تون أكشن دا وضيع لو السلطان كتيفي وحكوسه قد بنا يا ورك أجد بيا الصومالية قد بدن قيبت أنكو أجد دنا وح أجو وين دولة الصومالية ومركلا وير كقادة دولة ايطوبيه ايا إلا أرجود الدنا لبعضن كن أو موادني الصومالية أو إثيوبيا يكون دش جودها الصومالية ورلا يا بلا كسب حاول سرد أرمه الدبد هي إثيوبيا جواب لما فلان كبي حسي أيان سدوا كلكوسه قد بدنا مدحونها عصب إمام الكتريج

waa khamiis laba iyo labaatanka agoosto labada kun afari labaatan u diyaargarooba qodobada aan dul maray oo faah-faahsan qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa dawladda etoobiya ayaa jawaab lamafilaana ka bixisay war xalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dowladda soomaaliya oo aad u cuslaa kaasoo ku saabsan labaatan kun oo muwaadiniin soomaaliyeeda oo etoobiya ay ku dishay gudaha soomaaliya in loo aargudi doonaan dhowaan weliba arrintaasi waxay noqotay mid si weyn وربهنتي توبية أو قاضي دجن وزارة وسارد دي بدها دلك توبية جار هن وسارد. وزارة برت تويتر كوك قري وربحين أو كل جاي إنه الجواب أطهاي وركي كسر يرد دولة الصبالية السجوا سوق عطي صف صور كوسير دي بد صبالية أحمد معلف وحكل شيء جاي إن عيدن كتوبية كهول قال يجودها الصبالية أيهين نفتو هريال شدة درادت أي سن مضني إن الصبالية أي كت المامت عدو قصة الصومالية سيدو هذا الكت دي قويان وسير كريمة هدي الصومالية أحمد معالي فقه أي حالي بط او كت قال هذا مقدوش وحوكوش راقي إن لو آر قود الدون لباطن كن أو موادنين صومالية دا. أو يتيوبيان كوي كوحة السوقين قودها الصومالية وسير كريمة دي بدا فيقي أو شير كرائد كو قبطي مقالة عاصمد هيا كاها اللا أرمهان حيصد الصومالية إيتوبي ayuu siwan ugu dheeraaday wuxuuna ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay addis ababa wasiirkan ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta etoobiya qaarkood ay isku dayayaan inay ciidamadooda ay si qasaba ku geliyaan soomaaliya kuna joogan kuwa hadda jooga iyagoo ku doodaya in dhiig badan uu kaga baxay muddadii ay joogeen dalka soomaaliya fiqi ayaa ganafka ku dhuftay inaysa suurtagalin suurtagalna ahayn arrintaan isagoo xuse in ciidammada etoobiya ay qudhowda gacan ka geesteen dilka in ka badan labaatan kun oo soomaaliyah sannadihii u dhexeeye labada kun iyo toddobadii ilaa labada kun iyo shiddeeddii sidoo kalena ay burburiyeen hanti dadweyne ayna sababeen barakaca siddeed boqol oo kun oo qof oo muwaadiniin soomaaliyeed waa jiraan ciidamaa etoobiya ah iyo guud ahaan hawlgalka admis uga dhintay dagaalka lagula jiro khawaariijta balse taas macnaheedu ma ahan aan baddaada iyo dhulkaaga qaato intaas waxaa ka badan inta nooga dhimatay si dalka looga xoreeyo gumaysiga ayuu yidhi wasiirka aribaha dibadda soomaaliya wuxuu sii raaciyey waxaan arkaynaa in mas-uuliyin etoobiyaana ay isku dayayaan inay ciidamadooda qasab ku sii joogaan soomaaliya kuwaas oo u dhaqmaya sidii ciidan aan ka tirsanayn howlgalka adnis taasina sax ma go'aanka dalalka ka mid noqonaya howlgalka cusub ee soomaaliya wuxuu yaallaa aba u yaallaa dawladda soomaaliya cid kula gorgortami kartana ma jirto sidaas waxaa ku dooda fiq waxaa kaleo intaasi ku daray inaysan jirin wax goyo qiimaha wadajidka dhuleed iyo badeed ee soomaaliya hadalkan ayaa ku soo aadaya هذا الدوائر مدحوين كحجين كحسبة برواق، هاي الثلاثة ضلكي توبية، هذا فارح إبراهيم والشريعي، إن إيه توبية، أي دلال بدنق لي شيء من قصوم عليه، أي ناسكار نا أقدر نتين، السقوط صدق كله حسي، إن الله بده وضن أي وداعا حدود، آت ونير، السلام كأنه شعب كله بده وضن، أبى الله بده إن أحبه، حقت حدود أيهيد، تدو ولا لا، أو وداعا نحن دين أي إسر arrimahan waxay ku soo beegmayaan iyada oo weli halkeedii ay taagan tahay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa adis ababa iyo muqdisho taasoo ka dhalatay heshiiska badda wuu ra-isal wasaere abi axmed la galay maamulka somalilan marka la qiimee fariimaha ka soo baxaya labada dhinac xaalku wuxuu u muuqdaa mid cirki isku shareeray waxna suura gala in xiisaddan ay sii daba dheeraato marka la qiimee doodaha iyo farriimaha ka soo kala baxaya dhinacyada لما أجا ماشى حال كوكو بيا شو بدهن وحصص صورة جلا إنا يدعين إيش كده يو وين يتلابوين على ما هدي دونن دولة الصومالية فريمة هاي دري سا شيء صاعديه أجد بيا بالبيه الصورة دافيب وحي مقدان كوي وح وح بدن الشيء أراك تدي يا أجدته دي, دي. أجد دي هراك صاب صنع دبع سنان تناسل يا سدوا كله إنا يدونيشو وهذا هذا إن لقى شيء توبي in kastoo weli loo madalsan yahay kulanka soo socda ee foolka foolka ah ee ka dhacaya adis ababa anirado ee ka dhacaya ankara oo turkigu uu markaasi dhexdhexaadinayo haddana waxaa hadda muuqanaya in xiisaddu labadii toddobaad ee hadda ugu dambaysay ay ka duwantaha middii hore cir kale isku shareertay soomaaliya ma waxay ku diiranaysaa markaan inay dagaalanto af iyo adinba mise والسؤال اللي سوي ديني ملحونها الصومالية حسن الشيخ محمود قد بدي ومركز كتير يديم قاعدة مقدش يشتري كتير هذا سوين أقول لي راضي قانك كوسا أحسن أرنتا السجوا سعى لي حلي حل هين ومركز الشاعي إن قانك دولة الصومالية وياه مت أرمر نبا لحد حال لقنا قاكرين هي إيه السدوا كله مت أرمر نبا go-aan laga gaari karin soomaaliyana uu hor yaallo go-aanka gaadista ajandaheeda iyo aragtideeda sida hadda muuqanaysa aad ayaa loo kala fogaaday waxay ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaan dhanka kale intaanan aadin wararka ku saabsan magaalada muqdisho bal waxaan aadaynaa ooana eegeynaa etoobiya gobolka tigreega maxaa ka taagan gobolka tigreega saad la socotaan daawadayaal oo wararkeenna hore aan ku baahineyba waxaa la doortay madaxweyne cusub nin lagu magacaabo dibersiyon ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee tigreega sida warbixintu ay muujinayso waxaa tallaabo kala qaaday garabkii kale oo uu hoggaaminayey ninka lagu magacaabo gataajowa tallaabadaas waa mid kaloo dhabarjaba labada dhinac waxay hadda u muuqdaan inay ku dagaalami karaan magaalada maqalla marka la qiimeeyo xiisaddu heerka gaarhsiisanta

e ku tilmaamo arrintaas ka soo baxday debersion inay tahay meel kudhac tigreega hadal kooban oo uu shiye warbaahinta gobolka ninka lagu magacaabo taseeye ayaa mar kale ku celiyey sida ay uga go'an tahay gobolka si loo xaqiijiyo in kaliya dadka asalka ah ee tigreega ay ka, ka qayb galaan arrimaha siyaasadda deegaanka isagoo si cad u diiday faragelinta dibadda taasoo ku sheegay inaysan mar naba aqbali doonin wuxuu carabka ku adkeeyey in shirarkii siyaasadeed iyo kuwii kale dhowaan ka dhacay magaalada maqale ee xarunta gobolku ay si nabada ku qabsoomeen isagoo hoosta ka xariiqay sida tigreega ay uga go'an tahay ilaalinta deegaanka nabadda wansdwaxaa si adag inooga go'an inaan khilaafyada siyaasadeed ku xalinno wada hadal laakiin ciddii xadgudubta gacmaha kama laaba doona ayuu yidhi taseyi madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay مهمدة أي لاي هاي إلا لنتا مدح بنااني ده عيدا مدى سي مركاسي اللو إلا لي نبت قليا ده يو ده اقا شعبك وحو سيدوك لكو باقي إن سي سيمن أي او ده شقيا عيدا مدى أمانك يو سيدوك لهو القلد السياسة ده سي اللو هو بيو إن وحكا ساي سرقو قادو وحقبت كيد وحو شاقة إن اي جيران عقبت بطن أو هيسا شعبك تكريك وحنو موجيي سيدا اي اوغا قو أنتهي إن قبالك ay ka hor tagaan dhibaatooyinka kale in kastoo uu qiray inay jiraan qaar ka mida ego'aanada gorgortan laga galayn haddana madaxweyne ku-xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in arrimahan lagu xalliya qaab nabadeed isagoo muujiyo marka hore kalsooni sareeye taseeye ayaa sidoo kale e ka hadlay arrinta ku saabsan in dadka ka barakacay deegaanada lasoo celiyo madaxa xogayaha nabadgelyada iyo sidoo kale amniga golaha wasiiradda ayaa ciidamada difaaca etoobiya ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda shaqo si loo fududeeyo in dadka deegaanka ay si nabadgelyaa ay ku soo laabtaan kana qayb qaataan go'aanada maamulka xorta ee taabacsan dowladda etoobiya waxauu khudbaddiisa si dhow ula socday uu ku sheegay dardaaran uu soo saaray gatajo reeda madaxweynaha kumeel gaarka ee taabacsan dhinaca adis ababa aba abi taasi waxay ka dhigantaha xiisaddu inay cerkii isku shareertay dhanka kale madaxweynaha kumeelgaarka gatajowa ayaa amra isaguna in si deg dega loo ansixeyo shir dhici doona maalmahana soo aadanadu tigreegu ay yeela doonaan madaxwaynaha maamulka kumeel gaarka ayaa sidoo kale soo saara awaamiir uu ku amrayo in qaybaha maamulka ee aagaga iyo degmooyinku ay ogolaasho markaas ka hor helaan xafiiskooda ka hor inta aanay markaasi shirarkan qaban xiriir rasmiya oo uu la sameeyey maamulka ama maamulada kale ee degmooyinka ayuu gataajo ku sheegay muhiimadda ay leedahay in go'aanadan ay noqdaan kuwo la dhaqan geliyo isagoo wacad ku maray inuusan qaado doonin go'aan aana farxad gelin dadkiisa iyo deegaankiisa wuxuu sidoo kale muujiyey inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabiin uu ku sheegay inay uga jawaabayaan dhinacyada dhanka kale damersiyon oo hadda ah madaxweynaha tigreega ay u doorteen madaxweynaha kumeel gaarka ee etoobiya aniraado tigreega ayaa isaguna waxa uu sheegay go'aano cadcad oo xuduudaha lagu soo xilaya tigreega inuu qaadi doono حي صد وحي أمو قطا أبي نوح اللي سوى لنا يا إنو هيغن كلي عيد من ملتري إساق أو قرشيه سؤو يا هاي إنو كو ويرارو قبل كتكريغ هاد دي غرب كان هاد إستورتي أي كتش وابي ويان فريمة وحي كو سوكر ديبان كي إغدونا مقدشو أيان إغينا رك هاليسا أيا لغو قبتا مقاردة مقدشو قدوم يكو حيانك أبنك يسيا صدو قبل كبراندي ديري يا محمد, دي و... محمد أحمد ديري oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya wuxuu si gaar uga warbixiyey rag halisa oo isaga gacanta uu ku soo dhigay xilli uu marayay waddo ka mida magaalada muqdisho kuwaas oo uu sheegay inay sawir ka qaadayeen xarun dawladeed oo ku taala gudaha caasimadda yebo ayaa sheegay raggaas in ay hayl laba nin oo wata motobajaj isla markaana uu ka daba yimid isaga oo ku howlan aba iyagoo ku howlan sawirkaadis xero uu carabka ku dhifan ka dibna wuxuu tilmaamay inay durbadiiba direen sawirradii shabaab ayay ahaayeen inigoo meel u socdoo maraya ayaan ka daba imid laba nin oo maato wata labalagoodleeya saaran meel derbiya ayay sawirro ka qaadayeen waan istaajinnay teleefannadii iyo wixii ay wateen ayaan ka qaadnay waan fiirinnay waxay sawireen xeradii ciidanka waxay ahaayeen qorshe ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan aba inuu la weeraro waxay dhaheen waan iska sawirayne meeshay sawirayeen waxay ahayd xere ciidan intaase ka dib wuxuu hoosta ka xariiqay in raggaas ay ku wareejiyeen hayadaha amniga si loogu sameeyo baaritaano dheeraada si loo hubiyo waxay yihiin waa arrin kale culeys kaedal argagixisadu muqdisho markay ka howlgalayaan intaysan qaadin weerar ka hor waxay saware ka qaadaan xerada iyagoo qorshuhuodu yahay inay meelahay ka dagan tahay ay u gudbiyaan ragga weerarka soo qaadaya gobolka mudugna waxaa ka dhacay arrin argagax leh koonfurta gobolka mudug deegaanka lagu magacaabo dhan kale oo toddoba kilomiter u jira camaara ayaa lagu gubay gaari xamuula أو يلا صعدين دات شعبة. قال كان أو نوع سوها بيجي. أي كوسي شيء ذي لين عا مقالة قال كعي إيه قبل كمدو. أحنا سيد وكلا شيء ذي رشيد. سيد أي نورش عن دات كدي عنك. دات كشعبك. أي بابور كان لص عدا يا لسوري. أنا إيه يجاوب تكبر حصدين. مركي أي كور هلين. أنا إيه كوسو وجهين كوحدا. وركي أنت سكود دري. إن ملشات كالشباب. جدك أيو جلين بابور كان. دمنا قبض سين. ka dibna isaga dhaqaaqeenba ma jiro hadal ka soo baxay saraakiisha ciidamada dawladda iyo hoggaanka galmudug ee ku aadan falkan lagu gubay gaariga sida raashiinka camaara waxaa weli agagaarkeeda ku sugan maleeshiyaadka ugu se al-shabaab inta badan weeraro gaadmaa ayay ku qaadaan fariisimaha ciidamada ee ku yaalla gobolka mudug maalmihii u dambeeyey waxa hawlgallada ka socday gobolka mudug ay u muuqdeen kuwa hakaday taas <muchos> oo fursad siisay maleeshiyaadku inay dib u soo weeraraan arrinta kale ee culayskale ayaa ah in deegaanadaas ay dib uga qarxeen dagaal beleedyo lagu eedeeyey inay sii hurinayaan kooxdan iyagoo ka dhex raadinaya fursad dadka deegaanka ay isaga hor keenayaan waxii ku soo kordha daawadayaal waan idiinsoo gudbi doonnaa oo dibaan ka faafaahi doonaa ih allaiha allah